chance en autre d'embêter ce gars fartant ça. Hum, bro. 40 years. 40 years. Hey, wallah, wallah, wallah. Kafta. Skah de dai. Hasso kare, akuf kare. Merka wallah, ya. Ya. Mood kick is better, merka la irato. مانيش قديم مرقى هنا كلا هو مرقى وعليه مير مرقبة ما مير غب ما هو غيب وعليه فكرة ميدا مرقى ملاك تروحي جميع قرين نيني إذا نحبا قرن منها أفون نحبا قرن كرسي بي وعليه كرسي بي وعليه ساعة كنا وعن رقي وعن قصلا حي كردي حل يسوي شيء جيه والله عليه كرسي بعنا وعليه شنو يسوي السنة اللي سوينه وسوي تجني كيوبان قلا كيوبان قلا متشرو كيوبان قلا متشرو بعد الصبح هو البو كله كويدي أما قحطي قال صباح والبر خايش نسويه صباح حتى مين مالت حرة قحطي قال وقبي يجنين صباح حتى مبا حرة دي قحطي قال مين هذا دب كوقبانين هذيل وراشان يسطط صالون كيو كتير ساعكو كرسي مر كان نود دياري أو نود دياري سه إلى هاي هاي دين دياري قبل كصال يسمو بورما يسنتي كسمرهان سعيد وأودني يسين نبغ خسارة ما يسان سيدورك سمرهان لقوا ما خسارين وما دعبيه الديمقراطية توها طاهر رجالة habar jiclana lagu ma khasaarin oo madaxweynuhu wuxuu ahaa dalka iyo wasaaradaha iyo wadooyinka dhisay ciqaalla ciidamadu aasaasa oo dib u dhis ku sameeyay moosana wuxuu saaqo hase xambuuri waakiina barakaciyay ee bangigi barakaciyay ciidamadii barakaciyay ee midnimadii barakaciyay ee jumhuuriyadii barakaciyay hadaa maqlaysan waakiin dugu dhay hadda wax meesha baa gaga gurigiiba waan gubay oo digadi tabbo ku qabta ardaagii reerku deganaa iyo digadi iyo boolki wax buu isla gubay taa waxa ka saakay ruux suba asaasta marka taasina balaay ma aha waxa weeye wax walba day wax suba inuu ka bilaabay no refresh mana inaba sidii isaga hurudnaan doqon ay ahayd inta marka 10 bay ahayd toosina marka kaasna waxa weeye balaay ku shaqay oo runtii ka soo shaqay soliga mowduuc uu iska dhaafay sheeko uu nidiin galay sheeko dheer uu nidiin galay sheekada miyid ku socotaa wal sheekada miyid ku socotaa aqalku inaan xubal laga qoray waqtiga banaan chicken yar ka galay sawan DC yar wada ha dhaha ma may halka ku soo qoray idinku reer Soomaaliya oo ka codaya soo reer Soomaaliya ay ku codma laha kala dowlad baynu nahay لكن اسكو الشعب يسن جبين نصوب على بين وضن وانا سلام يا سلام دير ويه مركا قرنك الجمهورية الصومالية الآن ارتمرنا هو بقنا نينا عقلين دينا واحد قلنا يسان قرن الليبان لتشيرو انو تشابيو قد بطن قلن يا ورقد ميالكو قرطا دولة انجريس كنت دولة سنة وحيي توبرا يسي انا عن هايدها النبط سوكدا الدلخ يدبد بها قيب كان نبطو أضام الله يسعد. لما كنت صدق حيته ما كان قلنا شوية. تام عاد عندك إنجليزك. أضام الله يسعد. 15 كي أيام صح هذا السياسة دا سلان كي دي عادي كهكرة. لا بس أنا وحنو شقينا يجي. طلع كم بقرتوية إنجليزك أو دي بدأ. تعبري خبرة دكم قناع. أضام فر بضع. صح هذا السياسة دا سوماليات. أنت سوق حنتي بعن قحي وأن توجي وأن سودح توجي. قيقة الصوماليات ننكا اوغو دستوس كفراها بادان لي ويا عقلكو الصومالي وردن يقان يلا صاحيبا نين صومالي نمضى تشعل باناي او دادك الصوماليات احتراما وحدي دي حقال بايهين او دي الصومالي دو ايهين دادك قراح تي اي عينو ودو مول بي سكوار اقنو توبيا بولي سوكو نماندو تشاينا ميل قاراي سوكو نماندو تشابان ميل قاراي سوكو نماندو قرباها ميل قاراي سوكو نماندو caruurheena kaga tagno marka Soomaalinimadu waa shay qaali ah laakiin haddana de saxada siyaasadeed macfinayso oo waxna waa la wada leeyay Soomaali haddana waxna waynu kala leena marka carada aynu ku dhalanay xudunteenu bartay ku aasantay iyo saxada siyaasadeed sida ay tahay waa waaqic iyo fact in horyaalla waynu baahanay inaan saraw qaadno marka inta soo khibradood waxay faa'iido u tahay qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya waxay faa'iido u tahay idinkii faa'iideeyay idinta ina soomaalida kala aqaano kii shar ino wada
aan dugobla saaxadda telefoon u diri karo ka kasoo socda warkiisa la keenin karo ka lasacanood dhibaato kasoo wada qaranka ku soo wadana saaxadda warkiisa la keenin karo anoo hirgeysa fadhiya ka gaarisa iyo dolo iyo muqdisho fadhiyana wuxuu faraha ku hayo ninka saacad iyo sikin ku heli kara ayaana marka nin soomaalidii oo dhan yaqaana baanaa oo dee soomaalidii oo dhan wada garanaya marka sababahaas waxay saamaxaysaa iyo khibrad fara badan oo halkan aan idinka sheegaynay in qarankan aynu ugu shaqayno oo aynu ugu faa'iidayno si ugu dadku ugu seexdaan nabadgelyo shayga kale laakiin ballan qaadayna soomaalida u ballan qaadayna waxa weeye dadka guryaha ka dhisanaya in sharciyadii la siinayo dadka maal gashanaya in sharciyadii la siinayo dadka cusbitaalada ka furanaya in sharciyadii la siinayo kuwa cusbitaalada dalka ku yaala imanaya inay joogayaan sharciyadan kulay waa lagu siinaya waa waraaqihii deganaanshaha mulkiyadda dhulka hantida maalgashiga marka lacagta nairobi aad geynaysaan iyo addis ababa geynaysaan ee muqdisho la ysku qarxinaya aad geynaysaan keena somaliland somaliland waxaan doonaynaa magaalada hargeysa special inaanu ka dhigno dubai haddaad dahab sidato hargeysaanu kaaga iibsanaynaa haddaad dollar sidato hargeysaanu kaaga ayaanu ku leenahay soo gal haddii aad dibadaha lacag kala soo dhuumato waxaanu kaaga dhigaynaa facility inaad lacagtaada dalka maal gashato oo switzerland yar baan doonaynaa inaanu ka dhigno soomaalida switzerlandti soomaalida we don't care akaad lacagta ka keento haddaad xamar 5 million xalana kala timi walaal annaga noola kaala haddaad meel kale kala timina annaga noola kaalay bangiyo khaasaanu idin samaynaynaa somalilan ictiraaf ma haysato dunida sharciyadeeduna ma qabanayo addiyo kalena ma qabanayo dadkayaga ayaanu la doonaynaa lacagtan inay gudaha noola soo gasho adaa maqlaysaa marka marka gudaha dalka joogtaan anigu waxaan idiin ballan qaadayaa inaad dhul iyo hanti iyo cusbitaal iyo farsamooyin ka furataa magacyo kalena ku qorataa marka waanu idiin faasilad garaynaynaa whatever you have it america haddaad isku yaryanaysaan $6 million bring it on qiimahaasaanu ku daynaynaa layrhaha ayaad ka fadhiisanaysaa waad seexanaysaa wido yaa ku yaqaanaa magacaaga jaamacana cali baanu kugu bedelaynaa dhalashadana waxaanu siinaynaa ninka $1 million maal gashada waa somalilander shuruucda cusub aanu ku darayna wey if you have $1 million aad dalkana aad geliso you will be citizen of somaliland $1 million baad sitaa dollar sidashana maaha waynaad gudaha ku maal geliso hanti ma guurtaa aad ku leedahay haddaad $1 million aad maal geliso ama maraykan kala kaalay ama xamar kala kaalay you are citizen of republic of somaliland waana qaali qaranka duriyadda ee ciisiya samaroon inaad ka mid noqotaa waa shay qaaliya maaha shay yaroo fudud waa shay qaali wey inaad halkaa fanka ku dhegaysatood fanaaniinta ku dhegaysatood masalaha qabatood geelii soo cabto oo aad baddii qabato ooad xeebtii qabato oo aad sida duriyadda u gabaydo oo aad sida duriyadda u fikirto oo cablihii iyo nimadiiba halkan la xididaano oo xoolahaagi nabadgelyo noqdaano siidhi baanu ku goolaaftanaa marka dimuqraadiyadana hantidaad ma gubanayso saaqo ismalaay u goolaaftama goolaaftanka garxajis baa ugu kulul oo anagu agressive baa noqolada hilibka ka cuntaan may saaqa laakiin inta kale annaga laftigeegana waa nagaysan ri isaaqeereeraha ku qaylinina ee siidhi usoo qaata siidhiga yaqaananaha ku kulayninina laba sano markaanu siidhigii wadnay naga dhegaysan waayeen bay rasaas nagala hor yimaadeen siidhiga iyaga xataa dhibay say rasaas sida ilaahdan warwalaalayaal siidhaanu idiin sidanaa maya kolleba garxasi baa tiin maya kolleba gacmaha nagula dagaalamaysaan maya kolleba hir baa noogu boodaysaa maalintii dambaan ni wardoorka dameyni soo xajiyey xaarnima ku dhagaxaan ka wax siidi ka weyn bay sitaaneen wax siidi ka weyn inoo qaada marka baasha eedu waa siidhi markay halkaa gaadhana hay-adda noo joogto waa taana qabataga baasha markii qoriqori naga gaadhana niman hay-ad leenaa baanu leena waxaanu hay-ad uga bixinay waa hay-adda gargaarka degdega ee kala qabata iyo badbaadada qaranka haddoo aad maqlaysaa marka hantidiinu waa safe dalka ayay nabadgelyo ku tahay hantidiinu hore aadahayn xoolahan kolley bade nairobi lagu cunaa ay tuugtu la tagaan lacagta halkaasay ku maydhaan imaaraadkan wuxuu ka taajiray waa xoolahaas oo addiyadoo dhan shiidaal lama haysto u gudhaya lacagtaa lagu qarsadaa
صومالي بحكو قرصتها الدون كورن بحكو قرصتها why not شعبي جايق وقدو بباهي شعبي جايق وشقو بباهي لكل شقي حلال يا حرام هذا اللي هيك حسابنا هي لكن شعبي جايق وشقو بباهي سمعت فاهمين هذا واحد دقاني ساعة يقول تهلا لكن أنا كو شقان وكاجا بحنينا شقالها أنا النص يسوى هنتدنا مالك شطو شرعي سوال لاندر كان أنا جاي ويدي أنا عقلك سوال لاني أنا جاي ويدي سو تاسي تامها قفك موادين مالك شطي أما الدالك كنو الله صدع وإيغا وحنو تشي دا قف دقنان شايس تصدع وإيغا وأما قبيل كو عنصرية دي أما عدك لك عنصرية دي لح بلوط أحارك وقرنك وحرية قدر كوحا لقوكو قادايا قطع با قري كريسان عرق لدي قدر كوهر تغي وحا لقوكو قادايا قدر كوهران يا چا با نا لحيا لسكولو دكتا معلمين تبري سكول دا دادية تا چا با نا صبح والبصري بدا يكو كالها لعقتو دي كوچو قال مقالة دا وحا لقوكو قادايا تا با نا چا معاد عمود بري دكتا نبورا مي قري كريسان هيا كو دي لها دا وحا لقوكو قادايا چا با نا چيدين كوحي مرا يبا چوچي شروع صبح صبح يساب سلوتلي إلا هاي كان كل دارتين أنا لقي يلي نن العكس تين نن نساوي هيكو العكس تاء هدو بالبحنتي هدو مشرتين هدو هويي هدو هبرقدري هدو إيري هدو شريري هدو ورشة فرايو هدو دوار لوين هاي استعشور بالك الرواء ده مغلسة مواد كه العك هي سنونة ولا الضمانتكو ما هينو صلي جنات كاش كتوني ساس شيدال بكو بحه سكن نقو intii ku gaadheen caafilaha ama salaf hadii jubiyir ku gaarsiin waxa soo doonaysa ikay yaa ku yahay halkan joogay baan qadaynin waxa soo doonaysa qaranka waxan qaraxayn baad u la timi iyo kulayn ta qarax ma ka warramayaa sharci gunnima in xamaahi sanma badbaadinayo ama ethiopia ka ima daara ma sheegto ama landera daarood ha sheegto hadii jeebka gumaray deegaankiina iska fadhi halkaas aad dadku ku garanaya jeebka wax kaaga dhiibayaan eeliyada dadku ku garanaysa hadda dollar sidoo tan noo kaala qaranka iyagu saaka lag budiyar karobe in dal kale soo gadiyo anagana waxaan idin diyaar garaynaa anagana waxaan idin diyaar garaynaa damaanad buuxda hadoo maglaysa isaga kala dadka way didiyaan lacagta iska didiyaan laakiin anagu waan waxaan dulaan kala ya fariista maal gashada jooga fadhiya saysu kala bixiya hadoo maglaysa hana dheel sanne hadoo maglaysa saddex hablood oo qurqurux badan marka dasho oo saddexdaba sacad muusiyaha barjacleey saaq kala gursado oo wiilkaagana inaan ku